أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله سيدي محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عاو حنش علي إنا كهدلو دلن يردينا iy dhallaankeenaba jacaylka ka maqan ee meelo kale oo khalada ay ka raadiyaan. Waxaan ka wadaa waxaan galabta dhageystay inanta aan aad u jecelahay ee walaashay ah ee maxay haydeen aad runtii u daawado maaragtay videoyadeeda Fatxi Cabsiye ayaan dhageystay caawa galabtii. Waxaan ka dhageystay markaa iyada oo waxaa ka hadlaysay aan ka wadaa waxay ka hadlaysay barnaamij ku saabsan hablo inamo intay been u sheegeen oo jacayl u sheegteen oo khudba maaragtay khudba sira amba maaragtay guur qarsoon ay ku guursadeen hadhowtana ay magaranaysaa cidla kaga tageen hablihii. Markaa run ahaantii waxa weeyaan talooyin badan oo ku saabsan hablahaasi ayay runtii kusoo jeedisay videogii aan daawaday, iyadoo marar badanba maaragtay arrimaha bulshada iyo arrimaha qalbigaba ka hadasha sida wada ogsoontihiin dadka maaragtay ku xidhan channelka Fatxi Cabsiye. Haddaba aniga markii aan daawanayay markiiba waxaa niyadeyda kusoo dhacday hablahani jacayl bay raadinayaan, jacaylkay raadinayaana gurigii bay ka waayeen. Waxaan ka wadaa dabcan jacaylka ninka iyo maaragtay qofka dumara iyo odaygeeda ka dhexeeya uu ka duwaya jacaylka hooyada iyo ilmaheeda ka dhexeeya. Laakiin haddana qofku markuu kolka hore uu jacayl ka buuxo ma garanaysaa gurigiisii uu ku ogaa inuu yahay qof qurux badan, qof qiimo leh, qof valid ah oo qiimo leh, oo ma garanaysaa qadarin leh, oo la jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi markaa uu ku koro oo uu ku kobco isaga oo kalsooni badan, hadduu wiilyayay hadduu gabadh yahayba isku qaba. Marka inaan magaca jacaylka markaa qofkaas advantage lagaga qaadan oo qof kale uuna yacni ku ciyaarin isaga oo markaasi jacaylka uu ku sasabanaya. Waxa weeyaan run ahaantii sidaan anigu u arko inaan khaldanayna waa laga yaabaa. In commentiyada iyo rayigiina ku saabsan arintaana aad baan ugu xiisa qabaa ina aan maqlo insha allah baan arko. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay guryo badan way jirtaa jacayl iyo xanaano badan oo caruurtu ay maaragtay waalidiintoodu ay ku qabaan. Laakiin haddana guryo badan ayaa waxaa jira inaynu ilmaha yar mar walba waxaa sameeya, waxaa ka qabo, waxaa shaqeeya, waxaa magaranaysa waxuun loo diro, laakiin aan ilmaha yar waqti badan lala qaadan oo lala sheekaysan. Weliba sheekadu maaha inaynu ka sheekaysano keliya wixii dhacay ee iskuulka ka dhacay iyo waxyaabahaasi, laakiin mar walba in qofkan loo sheego hooyo waxaa tahay qof qiimo leh, waxaa tahay qof qurux badan, waxaa tahay qof caqli badan, waxaa tahay qof fariida amba hooyo waxaa tahay inan fariida. Ilmaha yar in waan ku jecelahay, waxaa tahay qof aad iyo aad xaggayga qiimo weyn ka taagan. Ilmaha yari marka uu ku koro isaga oo kalsooni badan isku qaba, isagoo qableh, isagoo naftiisa ixtiraam maaragtay iyo respect badan u haya, dabcan qofku ku dhici karaa inuu qof jeclaado oo marka uu dhalinyaro noqdo uu qofkaasi u guursado uu kala kulmo dhibaatooyin way dhici kartaa, oo dee calafkii ilaahayba u qofku wuxuu kala kulmayo. Laakiin ugu yaraan inaan ilmahaagu markuu weynaado advantage lagaga qaadan oo lagaga faa'iidaysan kalsooni darro uu isku qaba aawadeed, inuu ma garanaysaa qofkii markaa jacayl u sheega inuu markaa jacaylkii ka raadiyo. Wiilasha dhalinyarada ah waynu aragnay khaasatan wadamada reer galbeedka inu joogno, waxaa dhaca in marar badan wiilasheenna ay raacaan gruubyo iyo gang iyo magaranaysa dad criminality iyo dambiyo geliya. Innamada yaryari dadkaasi waxay u raacaan waxa weeyaan inanka yari wuxuu ku leeyahay waxaan dareemay in ay ixtiraamayaan, inay magaranaysa igu odhanayaan waxa tahay qof valida, qof qiimo leh, qof qadarin leh, waxaasaad ku fiican tahay hebelow, yacni xagga kalsoonida ayay kasoo gelayaan. Halkaasay markaa qofka ka faa'iidaysanayaan.
inanta guriga joogta ee lagu yiraa qoshka garaac oo guriga nadiifi oo magarasa guriga masax oo ha ilmaha yar ee caruurta maaragtay ee hooyadeed la korisa ee waxa laga yaabaa inaan inanta loo sheegin qiimaha ee hooyadu dareensiinin kalgacalka iyo qiimaha inaga oo run ahaantiiba dhaqankeenaba aan aad uga hadlin maaragtay dareenka aan aad uga hadlin haddana waxa aad muhiim u ah waalidku inuu ilmihiisa mar walba u sheego qiimaha iyo qadarinta uu hayo jacaylka uu hayo ilmaha yaryi meeshu ku fiican yahay waxaasad ku fiican tahay oo ilmihii qab iyo loo sameeyo ma garanaysaa runtii kalsooni iyo kalgacal badan oo kalgacalka laga dhergiyo waxaanu aaminsanahay jacaylka waalidka ilmaha hadduu ka dhergo khaasatan inantu ay ka dheregto jacaylka hooyadeed wiilku uu ka dhergo jacaylka maaragtay hooyadii aabihii uu arko tusaale fiican inuu aabuhu yahay in hooy aab inantii ay aragto aabihii tusaale fiican inuu yahay in ma iyo hooyaduba dhammaantoodba in marka caruurtu ay ku korto ayaga oo isku kalsoon inaan inankiina saaxiib xun una fursad maaragtay ka dhigan ninkan inuu ku shaqaysto ma garanaysaa jacaylkii guriga ka waayey iyo qadarintii iyo ixtiraamkii inaanu meel xun maaragta ma garanaysaa qofkanayna ka tuurin inantiina sidaas leeg inaan ninbeen u sheegin oo jacayl beena maaragta lagu soo xerogelinin waxaan filayaa waxaa aad iyo aad inooga maqan waalidiintu way jecelyihiin caruurtooda dhammaanteen caruurteena waynu wada jecellahay laakiin waxaa inagu adag inaynu jacaylka ka hadalo waxaa laga yaabaa labada qof ee isqabaa sanado badan iyagoo wada jooga oo is-og inay isjecel yihiin haddana inayna ma garanaysaa eriyada jacaylka ay ma garanaysaa khaasatan dadkii hore maaragtay inayna aad maaragtay isu u muujinin waxa weeyaan waxyaabaha noocaasa haddii aynu runtii ka waantowno oo khaasatan caruurteena aynu eriyo wanaagsan oo qadarin badan uu ilmaha yari dareemo waalidkiisa inuu ku maaragtay kala kulmayo ilaa isagoo yar ilaa isagoo weyn in inantaas iyo inankaaba cidina weliba khaasatan hablaha ayaa advantage laga qaataa hablaha ayaa maaragtay lagu soo xerogeliyaa jacayl beena inayna inantaasi markaa ninkan u arkinba ma garanaysaa qof jacaylkii weligeed ayna maqlin qadarintii meel kale ayna weligeed ka maqlin ixtiraamkii hadalladii macmacaanaaba ma garanaysaa inayna jarka tuurin baa laga yaabaa laakiin waxa weeyaan waxaynu wada ogsoonnahay marka uu dhulku uu yahay dhul qalalan oo uu yahay dhul aan ma garanaysaa dhul qalalan dhulku marka uu yahay oo saxra ah markuu roobku ku da-o roobku ma istaaga meel dhulkii qalalnaa ee u baahnaa roobka ayuu markiiba maaragtay roobkaasi u galaa sidaas leeg quluubteena yanaan ka dhigin meelo qalalan caruurteena quluubtooda yanaan ka dhigin kalgacal badan baynu isu qabnaa oo caruurteena aynu u qabnaa oo inagoo dhammaan isu qabnaa aynu isu muujino labadii wada jooga ee xalaashka wada jooga ee labada waalid ah iyo caruurtiiba si caruurtaasi aan hadhowto cid kale oo dana gaara oo ay ka leeyihiin maaragtay iyo faa'iido ay rabaan inay ka faa'iideystaan ayna markaa magaca jacaylka iyo qadarinta ayna jar kaga tuurin videoga aan ka hadlayaa inanta aan ma garanaysa aan commentka kusoo darsaday videogeygani waa comments aan ku darsaday walaashay Fatxiye Cabsiye videogeedii ugu dambeeyeen galabta daawaday walaalaha videogeygan daawada insha allah videoga walaashay Fatxiye Cabsiye hoosta ayaan kusoo qori doonaa insha allahu tacaala iyadana aad iyo aad baan u salaamayaa run ahaantii waa youtuberada aan aad ula socdo ee aan mar walba hadalladeeda yacni qalbigayga ay taabato waa qof aan isiraa qofkani subxaana allah waxaabad moodaaba naftaadii oo qof kale ku jirta maaragtay soulmate waxa la yiraahdo run ahaantii video aad u qiimo badan hadallo aad u wanaagsan oo wada kalgacal iyo ixtiraam aad iyo aad ugu dheehan yahay ayay inantaasi soo duubtaa maasha allah qisadaha iyo sheekooyinka macmacaan ma garanaysaa markaad mid daawatid kii kale intuu soo gelaya sugi kari waayeysid run ahaantiina aad iyo aad baan u jecelahay ilaahay ku barakeeyo walaalo dhammaan walaalaha hadaba aniga channelkayga ku xidhan aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa waxa ayn igala soo xidhiidhaysaan emailka insha allahu tacaala hoostan kusoo qoraya emailkayga
إن وحويا إن شاء الله تعالى مر والباء وحوي ماركت تلا إيه تصالة إيه وناك إنه سفر إنه إيه ما جنس عشرة إنه كلا قاعدنا إنه خبرة ذا إنه سوي درسنا إنه آدي آدي آد بندي سوي دوين يا آد نوان ذي كوم هاد نقيا وحن ذي الله يحي في أمان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.